Nuk dhe në gudomje, anigo fulina je, farin tan ka të sturko ku me lgar ka ah, kodop kisa labatan jo të dovat, on në fara je. Wa in lohubia, in anna fadhele të korin, isla markana ay helan kalmo gara, si ay u garaan hukuk dhoda dhaqan dhaqale. Anigo tih gilinayna diyarinta, iyo xaqiijinta siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ah iyo sidii ay u heli lahaayeen adoogyo la mid ah kuwa muwaadiniinta kale si wada waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka ku meel gaarka ah iyadoo la tixgelinayo baahiyadooda gaarka ah. Annagoo fulinayna barnaamijka xukuumadda iyo waajibaadkeeda shaqo ee la xiriira ilaalinta xuquuqda iyo badbaadinta shacabka, waxay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dardar gelisay qabyo qoraalkan sharci. Qabyo qoraalkan sharci wuxuu awood siinayaa in dadka naafada ah ay helaan hay-ad matasha xuquuqdooda u doonta, isla markaana u abuurta fursado ay ku gaaraan isku filan iyo madax bannaani dhaqaale. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyadoo garwaaqsan tirada dadka la nool naafanimada heerarkeeda kala duwan iyo caqabadaha ku haraaray xareereysan, tixgelinaysa axdiga qaramada midoobay iyo dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee quseeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xeerka qaramada midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah loo yaqaano CRPD iyo heshiisyada caalamiga ah ee dhaqan galka ah ee laga gaaray in qof walba uu leeyahay xuquuqda iyo xurriyadaha ku xusan heshiisyadaas iyada oo aan la kala soocayn. Aqoonsanaysa in dadka naafada ah ay u baahan yihiin inay fursad u helaan isticmaalka adeegyada bulshada ee jira iyo baahida in loo abuuro fursado qaas ah si ay u helaan adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, shaqada, dhaqaalaha iyo wixii la mid ah, iyadoo garwaaqsan in ansixinta qabyo qoraalkan uu si wax ku ool ah u tayeynayo dadka naafada ah si ay fursad kasta u helaan si dheelitiran. Garwaaqsan in qabyo qoraalkan daryeelayo dhammaan dadka naafanimada ku dhashay iyo dadka tirada badan ee ku naafoobay xaaladihii uu dalka soo maray dartood, wuxuuna dhowrayaa sarana u qaadayaa xuquuqdooda dastuuriga ah ee na faraysa inay naafadu ay muwaadiniinta kale ula sinaanaan adeegyada iyo xuquuqaha, lagana ilaaliyo xuquuqa iyo takuurista sida uu qabo dastuurkeena. Garwaaqsan in qabyo qoraalkan uu ilaalinayo sharafta iyo karaamada dadka naafada ah, uuna xoojinayo inay noqdaan muwaadiniin leh xuquuq la siman inta kale. Hay-aduna waxay u taagnaan doontaa doonista dhammaan xuquuqda dadka naafada ah iyo in loo sameeyo hay-ad magacooda iyo dantoodu adeegta, isla markaana u raadisa fursado waxbarasho, shaqo iyo inay helaan tixgelin gaar ah oo siinaysa fursad kasta ee bulshada inteeda kale u furan. Haddaba, sanatarada sharafta leh, sidaan hore ugu soo xusnay baahida loo qabo sharcigan la dejiyo, in la dejiyo isla markaasna tixgelinayno faritaanada dastuurka kor ku qeexan iyo baahida gaarka ah ee qabaan muwaadiniinteeda naafada ah, waxaan si xushmad iyo sharaf ku dheehan tahay aan hortiina ku codsan